السلام عليكم كسر لو مقال الصبح سببا مقال كان مانتو واحد نوبل أبي يتحنى كسبسن بوجلو يقانو فتيات الله وصف طوى أفرتني يزداد الشرعي ودا بوجان وبوج أديات قيام بدن قوكسر اللي يرانا وحامين إنه مر ونلاش يسأخريه شو أشوف ويل محفة إذا كهو شرتين بوج آخر سيد سؤال أديات قيام بدن فإذا كهو شرت وحوي هدية توقف هدف لنلاش ربنا إنه مير سر جارو waxaan ogsoonahay markasta aad nolosha kor u kacdida waxa muhiim ku noqonaysa inaad awood yeelatid dadka kale aad maamuli kartid way hadii aad macallin noqotid ardayda maamulaysa hadii aad xafiis fariistid dadba ku shaqeynaya maamulaysa marka waxa muhiim ah inaad wax ka faahfaahsantay maamulka dadka iyo sida awooda loo helo bugana wuxuu ka caawinayaa inuu ku sharaxo waxyaabaha awoodaada kor u qaadi kara waxyaabaha hoos u dhigi kara khaladaadkaad sameyn kartid iyo waxyaabaha aad ku sixi kartid dhamaantood buu ku sharaxayaa marka hadii aad tahay qof danaynaya inuu awood yeesho ama at least wax ka fahansan yahay dadka kale sida loo maamulo dabooga uu ka faaciya hadii aadan danaynin caadi hadii aadan danaynin den waxaan ku dhigi karaa muqaalkan wax faa'iido leh haba yaraatay kuma laha Netflix ka sidaa oo okay marka muqaalkan muqaalki koowaad 48 sharci maana kasta hal sharci ayaan soo dhigi doonaa 48 maamulo soo socda maana kasta hal video aniga hadli doono hal sharci oo buuga kamida ayaan soo gelin doonaa insha Allah sharci koowaad maanta aan ku bilaabnaa شرعي كود مانتو حلو يقانا never out shine the master ولغا قفك مدحدة قوة حكا افتين بدنان حكا عد عدان عدقو محالو لك شيدا سوال عادي ينقصيني او real life كاه تنان با عني يعديقو صاحبان ناي حلفت باد ديگات مانتو حلفت مركا عد ديگاتي عد باود سوال بيساتي وحانا عاديقا سيدا نورمال كاه قفك حلفت مركو دوكتو ينو إساقا لفيريو قفك حلفت على ينو center of attention نغضو دادكورن إساقا اي فيرينيان إساقا لغو مشقولة صح xalfadi markii saad aad u dhugatay aniga soo galay saaxiibanahay adiga ka labis qurux badanahay maybe qof waka furfuranahay waka xirfad badanahay dadkii dhan aanay soo jiitay dadku dhan aanay gu mashquuleen qof cusub haduu soo galo labadin aanan noqolno lahayn markuu saa soo galo wuxuu u maleeynaa in aan ugu xalfada dhigtay adiga aad tahay qof xalfada dadkay ka yimaada mid kamida ma ku farxi lahayd arinta noocaas oo kala taban qof bulay aadana ku farxi lahayd inuu jiro u maleeymayo waayo dhaqanka noocaas oo kale qofka bilaadanka wuxuu ku abuurtaa nacayb uqdad xaasinimo iyo carab sababtoo ah adiga lagaaga baahnaa inaad noqoto center of attention dadka adiga ku fiireen adiga xalfada lahaa laakiin aniga ka cad cadaaday adigu midtana ba waxa tahay qoraxdi anaana iftiinkaaga qariyay taasna qof bilaadanka ku farxay ma jiro sidaas oo kale qofka madaxda ku ah okay qofka madaxda ku ah talentiga iyo xirfadada inaad u soo bandhigto waa muhiim laakiin too much wax badan hadaad u soo bandhigtid adigu aad sidaysid waa lagu jecelanaya maybe opposite ka ama wax aad rajaynaysid wax ka soo jeeda dhici kara qofka waxa dhici karta madaxda ku ah in insecurity ama baqdin ay gasho u baqo positionkiisa ama booskiisa shaqadiisa u baqo awoodiisa dhan uu ku bixiyo inuu adiga booska ka saaro hadii xataa aad tahay qof aan laga maarmi karin wuxuu raadinaya qof talentigaaga xirfadaada kala leh laakiin isaga aan khatar ku ahayn shaqadiisa kadibna maalintu ehelana uu ka saaraya marka waa very important qofka madaxda ku ah talentigaaga tus laakiin too much ha tusin midaas oo ku beeri karto qofka madaxda ku ah baqdin laakiin hal mar kaliya soo bandhigi karta too much talent talent iyo xirfadaada hal mar kaliya soo cadeyn karta aad bananaa soo saar karta oo markii aad ogtahay in qofka booska ku ah ama madaxda ku ah uu too weak yahay aad u daciif yahay aad booska ka saar karto markaa soo bandhigi laakiin ta ka sarreysa qofka madaxda ku ah isagu awooda uu leeyahay too much talent ama xirfad aad u far badan cilmi badan aqli badan ama firfircoon zaaida haw bandhigin waayo adigoo rajaynaya in midaas lagu jeclaado ama shaqadaada kor lagu qaado waxa dhici karta in midaas uu boosku dareemo insecurity baqdin amni darro una u baqo shaqadiisa nolosha caadiga xataa marka aad fiirisid dad qaarkood waxa jira dad la naceb yahay hal sifaan lagu naceb yahay sifada lagu naceb yahay ku sheego midtana aniga adigu saaxiibanahay waad timaad waxa rabta inaad war ii sheegtid waxaad adigu cilmi badan aad u leedahay xirfad badan aad u leedahay rabta in aniga ii sheegtid markii aad erey ugu horeysa aad ugu dhawaaqday isla markii hadalkan ka boobay anuuna wax aad ka hadlaysay cilmi badan u lahayn baan isla markii waxaan isku dayay inaan anigu aqoonta aan leeyahay markii hore adiga ku soo bandhigo sheegara aan ka wada hadlayno baan isku dayay inaan maanta anigu ka hadlo waxaan ka aqaanay markii hore aniga adiga ku sheego sifada noocaas ah dadka ma lagu jecel yahay mise lagu naceb yahay tabaan lagu naceb yahay qofkaas aad iyo aad baa loo naceb yahay sababtoo ah dadka kale ma dhageysan karo markasna wuxuu isku dayaa talentigiisa iyo xirfadiisa inuu soo bandhigo maybe an waxa dhici karta marka talentiga xirfadada soo bandhigay inaan is dhahayo dadku ku arkaan inaad tahay qof cilmi badan ha lagugu jeclaado cilmigaas iyo aqliga badan laakiin wax u badan tahay dadku inay ugu nacaan xaasinimo iyo uqdad badan dadka aan ku abuuro marka rule number 1
وأنا حكمة ضئي عقلك كشرت صابت وقراءة وبوق وقال لي جاي رول كلام بروان شرعي خواد وقال لي جاي مركب very important ويا برو مركي لي جد بها هنا talent يا سوبر دكتيد يا مركي أي very important تاي مهم تاي هنا talent أي حرفة طبعا قريسي قفك كاسر يا أنا طبعا درنسي إنه يا قفك كاسر يا unless هدي عاد بوسك كاسر كريم أنت سكوك بقبلني إن شاء الله رول كلام برلابو سلبريا يا صوريا